مدحوينها ودن كتبوتي اسماعيل عمر قيل لي ايا وضاه قرشو ويسكوهر تاقا ايو اقوسيق السومالي لان تاني يمركي او دعاي هشيسكا مدحوين بيحي يرهيس الوساري يبي احمدنا وحاو وذي تدالو حوقان او دبلوماسيه دي بلسيها تان ايو كوهو لنيهاي قرشي حاليسا او كمدنبايسا كاسي او دون ايو نكسو افجارو هشيسكا اس افكاراد اي كان دحايا اديس ابابا اي هرقيسا كاسي او لفيل ايو دوان انسير هسمي اللوكلا صحيحدو سومالي لان ايا ايادو نسيوين او براروكتي عداوة دا دبلوماسيه ديد اي ودن كتبوتي هدابا محاي طلابا قادي كرتاه سومالي لان محيو سيح قرشها ميسكا وصاران مدحوينها ودن كتبوتي اسماعيل عمر قيل وبحنتي انن ايا اي نكفر غينينا تاني يماركي او دعاي هشيسكي تاريخي غا هاي ديح مراي مدحوين بيحي يرهيس الوساري ابي احمد بيشي كوبات كو ديدي ايا وحاو سمينا ايا دادالة دبلوماسية ديد واستبتشوغه مدحوين قيل لها كبوتي كارمية إساقو او وحسل دوبة يسيدي او سوهر تاقي لها هشيسكي سي إلا اي حدنا وحاو وضا مرشيال دبلوماسية ديد او كدونا ايو انو سوهر تاقو هشيسكي سي talaabooyinkii uu ku guul dareysayna waxa kamid ahaa Soomaaliya iyo Itoobiya inuu dhexdhexaadiyo oo ay miiska wada hadalka isugu yimaadaan Soomaaliland inuu ku qanciyo heshiiskaasi inay iskaga laabato oo dhinaca Soomaaliya kala raadinayo madaxbanaani iyo inuu dacwado isdabajooga u diro beesha caalamka kuwaasi oo uga digayo heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya dhexmaray hase yeeshee Mr. Geelli ayaa ku guul dareystay dhammaan talaabooyinkaasi oo wax natiijo ah ka gaarin ila waradii hoose ay warbaahinta xuquuqaha helayso ayaa sheegay in qorshaha haatan miiska u saaran inuu yahay mid halis ku ah Soomaaliland dawladda Itoobiya ayaana waxa uu soo bandhigay konton sanadood inuu deked siinayo sidoo kale ay ka dhiganayso fariisin military iyadoo aan waxba laga doonayn hase yeeshee uu ku baajinaayo aqoonsiga Soomaaliland iyo horumarka halkan ka hana qaadaya oo uu arkayo inuu halis weyn ku yahay wadankiisa Djibouti ee uu isagu ka arimayo talaabadan uu qaaday ee diblomaasiyadeed hadii ay u socoto ayaa waxa ay noqonaysaa mid halis ku ah Soomaaliland taasi oo dawladda Itoobiya ay u weecan karto dhinaca Djibouti maadaama oo ay cadid badan oo sanada ah helayso tiket aan waxba laga doonin halka fariisinka military ee Soomaaliland uu ku xiran yahay aqoonsi caalami ah kaasi oo ay tii sababisay soo hargeysa iyadoo shardiga uu ku xiran yahay koobadna uu ka ahaa waa la yumba yahayd markii wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Djibouti uu daah ka rogay inay weligoodba ka shaqeynayeen midnimada Soomaaliya hase yeeshee aanay Soomaaliland u daneynayn balse falqayayaasha siyaasadda ee geeska ayaa sheegaya inay ku afgubaadsanayaan midnimada Soomaaliya xataa balse aanay u daneynayn dadka Soomaalida ah ee geeska la degan wadanka Djibouti oo mar walba u ilaashanaya danihiisa siyaasadeed iyo maslaxada gaarka waxaana koow ka ah hadafkooda marin biyoodka muhiimka ah ee ay qaybta ka kulaalayaan badacas in aanay la manaafacaatan Soomaalida kale ee ay iyaga keligood gacanta ku hayaan dhinaca Soomaaliland ayaa haatan si weyn loogu baraarugay dirirta aan geedka loogu soo gaban ee ay ku hawlan tahay Djibouti waxaana sii xumaanaya xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac u dhaxeeyay kaasi oo markii hore hal dhinac u daneynayay mas'uuliyiinta qaranka hadii jeer ba difaaca ee uu ka mid yahay Faisal Cali Waraabe iyo Xildhibaan Guruji oo arintaas ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in Djibouti ka xun tahay Soomaaliyada ay madaxbanaanida isku hayaan taasina ay tahay halis aan hore loogu baraarugsanayn laakiin hadda si toos ah loola socon doono dhaqdhaqaaqyada wadanka Djibouti maadaama uu si weyn uga soo horjeedo talaabo kasta oo horumar leh oo ay Soomaaliland qaadayso geelle ayaa wali waxa uu ku hawlan yahay marka laga reebo qorshaha uu dikada ugu soo bandhigay wadanka Itoobiya in Soomaaliya iyo Itoobiya wada hadal uu dhexdhigo kaasi oo ay iska laab xadaan xurgufta siyaasadeed ee salka ku haysay heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya si kastoo yahaataba lama oga Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku guuleysan doono labadan qorshe ee mid halista badan yahay haatan miiska u saaran wixii wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan Mandeeq Super Steel ayaa ku keentay dharkii caruurta iyo ragga oo jumlada iyadoo qiimo dhimis ballaaran ku sameysay munaasabada ciidda ee fooda inagu soo haysa awgeed waxayna ku taalaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland agagaarka basaska Cabay halka ay qaybta kalena ku leedahay magaalada ganacsiyeedka Togwajale wixii faahfaahin ee dheeraadana kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.